horta waxaa la rabaa inaad ilaalisaan jiritaanka galmudug iyo howlaha ay qabanayso. Galmudug laba magaalo ma kala deganay, hal magaaloay degan tahay, hal baarlamaan bay leedahay, hal wasiir bay leedahay. Qorasha la sameeyey baarlamaanka galmudug waa wax doortay 89-ka ahaa dastuurka ku qoran, wuxuu doortay madaxweyne isaga ayaa sharciya, wuxuuna wada sharciya haddaysan ku socon waa khalad. Waya marka xaqiiqdiiqoladaaleedahay ma jiraane. Galmudugi waa mid shala cabdikariin bay dooratay, daraadna xeef ay dooratay, maantana anay dooratay, sidaasay sharcina ku tahay kasta oo mas-uuliyadda iyo dastuurka iyo nidaamka dowladna wax ka garanaysana ha la weydiiyo. Marka hal magaalo ay degan tahay, waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo magaalada ay degan tahay oo ay galmudug ku shaqeynayso waa tee? Waa cadaaday degan tahay oo hadda doorasho xarun baarlamaan ah waxna lagu doortay, dhulka kale ee deegaanada ahina way tegeysaa wayna ka shaqeynaysaa. Ilaahay xaaf iyo waxaan rabaa marka xaaf iyo sheekh maxamed shaakir iyo qoladan kale ee dhuusamareeb degan maxay yihiin? Xaaf waa madaxweynihii hore ee galmudug, waayo baarlamankii doortay ayaa xilkii ka qaaday. Madaxweynaha federaalka baarlamaan baa doortay, haddii uu xilka ka qaadana baarlamaankaas ayaa jiritaanka iyo doorashada sharciga iskale. Marka xaaf baarlamaankii doortay isla isagiiba xilka ka qaaday, od markaati ka tihiin. Marka lama oran karo madaxweyne halkaa joog, lama oran karo maalintii xilka ay ka qaadeen buu u dhammaaday. Shacab ma dooran, shacbiga waxaa matala baarlamaan. Waxaan rabaa ayaa wax doortay magaalada Cadaado, dadka jooga iyo kuwa galmudug ku nool degmooyinka iyo magaalooyinka kale ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba xaaladda galmudug way ka dharagsan yihiin, loogana hadli maayo, adduunyada kalena way la socotaa. Adiga ma waxaa ku qanacday baarlamaan aan tiro badnayn oo dhowr qof ah iyo siyaasiyiin aan badnayn inay Cadaado madaxweyne kugu caleema saaraan waad galmudug aqalqal geliso? Walaaliga waxaa weeye wariya tahay wariyanimadaada kow, dastuurka iyo sharciga adigu ma haysid. 89 xildhibaan weeye, 61 ayaa dhalada santuuqa ku doortay oo la yeerinayo adigu arkaysay. Adiga adiga iyo xaafkiina waxaan rabaa